السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وديال كسو دوادا قضبه كو كوبان اون كودالا كودل ماري دون هدي اي با ادمو حالا ديه ادن بيجي اي كسو اسبونا دي دالكا سوماليا غارهان كيسك اكران تهليل فارح هدبه محاي كوكالا دوانيهين غانا دي كسو قراب بحاي ودحينها سومالي محمد عبدالله فرماجو يو رزالي روبلي ويضا بشي إكران أي وحا أي كدل بطي ودحينها الصومالية إن أهيلية عدالة دا محاكجره إن عيدما تربضا أي لوريقين وزارة دا ورفا فينتا الصومالية داو ديال كسو دوادة قطب داسي إيوكو وكالي أو فاه فاه سن قالي محمود جوهات أو آهو يدا إكران تحليل فارح أي مركه هوري وغمهد عليسي وزارها الصومالية قوانكا وشقاد اغجو جي اغاسمها نسا اي او اي كتو ميسو ان قبرده دا او افضو كيدي او كدن بيي هو يقالي او ورباهنتا لحظة شي كل حظة شي مغالا دا مقدشو ايا وحا اي كوباغضي اما اغباغضي وزارها الصومالية ان او هوري او صودو عدالة دا او اغرادين يو قبرده دا اكران تهليل اسلامار كانا شعبك الصومالية اي قرب تاقن يهين سيدو كلا يقالي ايا اوغد ديكتاي مدحينها مدحيريت كيسا او دمالي محمد عبد الله فرماجو انو اسرتاق او كسامي عدالة دا او رزارها الصومالية او رادين ايا قبر دا سيدو كلانا وحا اي او ديرتاي فرين ان او سانفيرين ساحيتين مدى فهد ياسين بلسي او فيريو عدالة دا لو رادين ايا قبر دا ايا تري او يو قالي حيساد او دحيسا حقانكا فيلا الصومالية ايا ها تان كسي درحيسا waxana ay ka dhalatay kadib markii Roble uu shaqada uu ka joojiyay ama shaqo joojin uu ku sameeyay agaasimaha hay'adda Nisa Fahad Yasin kadibna waxa ka horimid go'aankaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga oo Fahad faray ama amray in shaqadiisa uu sii wato siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u tahriiliyay go'aanada ayaa shaaciyay in labada dhinac ay ku kala duwan yihiin midna uu u hiiliyay cadaaladda halka mid kalena uu ishortaag ku sameeyay cadaaladda isla markaasina uu garab istaagay saaxiibkii waa sida hadalka uu u dhigay hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame go'aanada Roble iyo Farmaajo waxa ay ku kala duwan yihiin midna cadaaladda ayuu u hiiliyay xuquuqda muwaadiniinta ayuu u hiiliyay damirkiisuna waa nadiif halka midka kalena uu isurtaag ku sameeyay xuquuqda muwaadiniinta uu ku tuntay damir gubanayo uu saaxiibkii ku difaacay ayuu yiri hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale wuxuu hoosta uga xariiqay in go'aanka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu u muuqdo mid saaxiibtinimo uu u fidinayo Fahad Yasiin isla markaasina uu kala yahay dan siyaasadeed oo gaar ah laba waa midkood in uu Fahad uu la ogaa afduubka iyo dilka Iran ama inuu ka aradan yahay damiirka mas'uuliyadeed damqasho walaaltinimo iyo dan qaran ayuu raaciyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gabagabadii hoggaamiyaha xisbiga wadajir ayaa xusay in arrintani ay tahay mid guud isla markaasina labada go'aan midkii taageero bato uu noqon doono ama uu gali doono taariikhda diiwaanka taariikhda waxaa saacadihii u dambeeyay baraha bulshada si weyn u faafay war sheegayo in ciidamada dheeraad ah oo koofiid cas la dul dhigay xarunta wasaaradda warfaafinta kadib xiisad ka dhalatay shaqo joojintii lagu sameeyay Fahad Yasiin Haaji Daahir ila wareedii local soon yahay ayaa inuu xaqiijiyay in ay san jirin ciidan qabsaday xarunta wasaaradda warfaafinta xaaladuna ay degan tahay sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku sheegtay in ciidamada dheeraad ah la geeyay dhismaha wasaaradda warfaafinta si loola wareego warbaahinta dowladda oo ka holgashay xaruntaasi arrintani ayaa imaaneysa xilli uu mar kale khilaaf ka dhaxqarxay Raysaale Roble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib markii Roble uu shaqada uu ka joojiyay agaasimaha hay'adda Nisa Fahad Yasiin Haaji Daahir halka uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu Fahad uu amray in shaqadiisa uu sii wato Raysaale Roble ayaa si kumeel gaar ah xilkaasi u magacaabay tarii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya sarreeyay guute Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe
بشير غوبي ayaa sidoo kale ahaa talihii nisa intii u dhaxeysay 2013 ilaa 2014 xilligii xasan sheekh maxamuud uu ka ahaa dalka madaxweyne roble ayaa sidoo kale fahad ku amray in muddo 3 maalmood gudahood oo ka bilaabata marka uu warqada saxay roble uu xilka ku wareejiyo bashir gobe wuxuu sheegay in shaqo joojinta fahad yasiin uu adeegsaday qodobka 13aad ee dastuurka oo ka hadlayo xaqa noloshaha qofka bilaadanka taasi oo loo fasiran karo in uu ku eedeeyay amaba uu ku eedeeyay fahad yasiin dilka ikraam tahliil arintani ayaa waxa ay aad u kala duwan siyaasiyiinta Soomaaliyeed maamulka Jubaland ayaa waxa ay taageertay mowqifkii ka soo baxay wasaaraha Soomaaliya ee ahaa shaqo joojintii lagu sameeyay Fahad Yasiin iyaga oo xusay in mowqifkaasi uu ku saxan yahay wasaaraha Soomaaliya isla markaana cadaaladda uu garab taagan yahay waxa kale oo soo baxay siyaasiyiin badan oo mucaarad ah oo waliba maanta si weyn u haysay baraha bulshada iyaga oo ku dhaleeceynayo madaxweynaha Soomaaliya in uu baal marsan yahay dastuurka isla markaana uusan xaq u lahayn in Fahad uu ku sii hayo kursiga hadaba inta badan dadka Soomaaliyeed waxa ay aad isku waydiinayaan sababta ka dambeyso in mucaaradka ay sidan ay u bunbuniyaan iyadoo la og yahay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga meel kala duwan oo dalka ka mid ah lagu dilay ama lagu wanjalay taasina aysan ka hadlin xataa aysan qaarkood ka tacsiinin dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin oo inta orgiye ka weyn ee arintani wax kale ayaa ka dhex guuxaya daawadayaal waxa intaasi inoo dhan barnaamijka kooban ee ku dul marinay ama aan ku dul eegayney xaaladihii u dambeeyay ee dalka uu marayo iyo halka ay ku dambeysay kiiska ikraan tahliil oo dhaliyay khilaaf siyaasadeed inta barnaamijkan mid ka kulmayna hadii ay baydmo waxaan idinkaga tagayaa saasiyo nabad gelyo.